han aan ku abuha dalinta isagoo todoba ka ciyaaray iyo saaciidida labadaba aad iyo aad runtii ugu fiicna ciyaartoy badan buu qaab ciyaarade ka runtii laakiin waxaan isleeyahay lambar 7-nada ku ugu weerarka badan adawdeel waxaan ku suganahay garoonka Cali Garle oo galabta xus loogu sameeyay Allaha uu naxariistay ciyaaryahankii Cabdi Maxamed Yasiin Diito oo kamid ahaa ciyaaryahanadii taariikhda ku lahaa kubadda cagta Soomaaliland waxa galabta qayb ka ahaa kulanmada lagu xusayay Cabdi Maxamed Yasiin Diito Mariya Umar Said Abdullahi Aadan oo kamid ahaa ciyaaryahanadii Harar Star iyo waliba xulka gobolka Maroodajeex muddo badan ay ka wada mid ahaayeen ciyaaryahanadii wada matali jiray kubadda cagta ee xulka gobolka Maroodajeex Mariya wuxuu soo dhaweynayaa waqtigii ugu horeeyay Cabdi Maxamed Yasiin Diito laa una xariistay aad kulantaan xilmeen bismillaahir rahmaanir rahiim walaahi marxuumka waxaanu kulanay 1999kii waqtigaas uu ciyaaray kooxda MBB intii ka dambeysayna xulka gobolka Maroodajeex baanu sanado badan isku timahayn waad gaarkay maanta garankiisii toddobaan xidhanahay waan xasuusanaynaa waayihii intii Hargeysa joogtay ciyaartay maanta Liban Tifow Cali Fagaase Yasiin Abeere Khadir Shafey Naciim cidna lagama maqla intii runtii saaxiibadii hay'ada la ciyaari jirtay hadday qaar ay isku timahayeen iyo hadday ahayn qaar ay kala timahayeen inteeda badan gobolka Maroodajeex baan wada matali jirnay waxaan ku wada guuleysanay 2002 annagoo ka qaadnay gobolka Togdheer gobolka Awdal la semifinal ku reebnay cabdiwaxa ciyaartoygii lafdhabarta u ahaa inaan koobka ku guuleysano ilaahay uu naxariisto tababarayaasheedii mid ka mid oo dhintay Faisal Dheer waa nool yahay Cali baan malaynayaa inuu dhintay ilaahay uu naxariisto aad iyo aad baan ruuxun kugu ducaynaynaa xirfadiisii baan maanta ku xusaynaa ducadun baa gaadhisay sadaqada iyadana waan wadnaa insha allah waxaa soo dadi maanta waxay isugu yimaadeen xuska marxuumka jaalla maraya dad badan ayaan garanayn dhalinyarta imika hadda jiilkan ciyaareysa waqtigaad kubadda cagta ku dhex jirteen maxaad ugu tilmaami lahayd ciyaaryaha noocee ama waqtigan yaad ugu tilmaami lahayd inuu ciyaaryahankaasi u qaab ciyaarada kaala uu naxariistay Cabdi Maxamed Yasiin Diito wallahi Cabdi Maxamed Yasiin wuxuu ka ciyaari jiray lambarka 7 ciyaaryahan caan ku abuha dhalinta isagoo 7 ka ciyaaray iyo saaciidida labadaba aad iyo aad buu runtii ugu fiicnaa ciyaartoy badan buu qaab ciyaarade ka runtii laakiin waxaan isleeyahay lambar 7-nada ku ugu weerarka badan ayuu runtii u qaabay ka wuxuu ciyaari jiray tiimka ninka tiim weegana ka qayb qaata buu ahaa oo aan cross kaliya ku ciyaarin dhalinaya magaca tiim weega ka qayb kamida difaacida lambar 2 markuu ofalaabka sameeyo soo xaray isagu difaacaya runtii aad iyo aad aad iyo aad baan ciyaaryahanno badan oo haddee maanta dunida ka ciyaara uu qaabay ka waa runtaas laakiin lambar 7 caanab uu hawa la garanaya booska 7 sida looga ciyaaro